السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو وعنو ونكسن دا وضيال كسو دوادا اخبارات كعالم كوات كلا السعطان هي الشعب تي في فضلا هدياد نقو عصوب تهي سبسكرايب سار اصحاب تهذا اللو ذاك وركي يقود من بي عالم كا وات ستو سا هل كان وقرد ايها كرتو قد بدا وركي يغان اذن كو قسو قد بين دونو ايا وحا كمدا عبد الرشيد جنان او كو دا دغ دقاقية كدنا دولة دا فدرال كسوماليا مقالة دا بلد حابو يدقال لحمري عيدا مكلا تابع سن جبلان اي دولة دا فدرال كسوماليا وركي يقود من بي ايا ندين سو قد بين دونا بدلان ميكا غوصان دون تا سوماليا انتي ذكري وزيركي هوري ارمها قدها فدرال كي ديبوشي سينتا ايا سيد نبا اوغا حدلي وحو كالس عدا ارنتاس اساقو بدلان كو تاقيري دق دقاق اي ودو اي هادل كي كسو يري مدحوينها مامول كاسي سعيد عبدالله داني مدحوين حاف وحاو شاعيي ان مرايكنكا لباتوين كلادوان وكاوضو قلمدوك اساقو نفرين ودري قود اهان باباشا عالمكا سيدو قلو حان الدين سو قدبين دونا عبد الرشيد جنان سيدي ايو اوغا بحصدي مقالة ذا مقدشو إساقا ايا فافاهين ديرا دا كبحيي فضلان هدياد نغو عصوب تهي سبسكرايب سار اسحاب تهدا لو ذاك ورق اي برنامج ذا كلادوان اي سيدي جوكت دا هان اندكو قدسو قدبينو هيل شعب تي في وحو كتير سيني هاي واتاقير دادا مركلة كلون ونكسن عبد الرشيد جنان وزير كأمنيق جبلان اي دوان كبحصدي دولة دا فيدرالك سوماليا اياد qorshad dagaalka bilaabay duuleedka magaalada balad xabo ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta dawlad goboleedka Jubaland isla markaana uu hoggaamiyo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Noor Janan ayaa lagu soo warmaya in maanta dhaqdhaqaaq military ay ka wadaan qayb ka mid ah gobolka Gado ee Koonfurta Soomaaliya Janan oo xiran tuutaha militaryga ayaa saakay lagu arkay duuleedka degmada balad xabo ee gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamada Jubaland ay doonayaan inay dib u qabsadaan degmooyinka balad xabo iyo dolo oo dhawaan ay la wareegeen ciidan ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo dayurado loogu qaaday magaalada Muqdisho la nageeyay halkaas sidoo kale waxa dhaqdhaqaaqyadan qayb ka ah madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland Maxamuud Said Aadan oo isna ku sugan halkaas qaybtiisana ka qaadanaya abaabul dagaal oo ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya looga saarayo gobolka Gado xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan labada ciidan oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaas tan iyo markii wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa ee magaalada Muqdisho waxa gobolka Gado ay dawladda geysay ciidan aad u badan war hoose oo haatan soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland ay iswadaarsadeen rasaas aad u xoogan lagamana warhayo qasaaraha rasmiga ee ka dhashay rasaastaasi isla wararka Cabdirashiid Janan nahdii inuu si eegno wareysi uu siiyay PPC da ayuu waxa uu kaga hadlay qaabkii uu uga baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ku heysay labadii isbuuc ee la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysay inay dadaal ugu jirto sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahayd wasiirka amniga maamulka Jubaland Cabdirashiid Xasan Noor Janan kaasoo ay sheegeen inuu ka baxsaday xabsi lagu hayay dad badan waxay su'aalo iska weydiyeen sida ay ku dhacday in Cabdirashiid uu ka baxo faraha dawladda federaalka Soomaaliya Janan oo aan warbaahinta la hadlin tan iyo markii uu ka tagay magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay PPC da uga waramay qaabkii ay ugu suura gashay inuu ka fakado xabsiga lagu ilaalinayay muddada dhowrka bilood ah xabsi la ima geynin ayuu yiri sida uu horey ba sarkaal ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya bulshada ugu cadeeyay aniga xabsi la ima geynin markii garoonka diyuuradaha la iga qabtay waxa ay qabtay niman booliis ah oo labisan iyo niman dhar cad ah oo isla socda mid ka mid ah dhar cadka ayaana amrayay ciidanka ayuu yiri isagoo hadalkiisa sii wata ayuu PPC da u sheegay in xaafado caadi ah lagu hayay intii uu ku jiray gacanta ciidamada dawladda federaalka markii la i qabtay kadib waxaa la i geeyay xaafad aad u fog oo markii dambe aan gadaal ka fahmay inay ahay degmada Horowa ee magaalada Muqdisho muddadii 5 bilood ahayd ee la i hayay maalinba waxaa la i geeyay guri xaafad ka tirsan ilaa ugu dambeyntii la i keenay guri ku yaala xaafada Shibis halkaas oo aan muddo todoba cisho ah ku sugnaa Janan ayaa ka hadlay qaabkii loola dhaqmay intii gacanta lagu hayay aniga iyo niman askar ah oo dhowr iyo toban ah ayaa isla joognay xaafado ay dad shacab ah u dhisteen si gaar ah halkaas ayaana la igu hayay runtii askarta gacanta igu haysay wax xumaan ah oo ka baxsan amarada la siinayay
او اي اي جيستين مجرين لكن وحا جرتي حمان فربادن او امرو اسكرتاز لو سيي اه او اي كو قصبناين ان اي فليان عدرشي جن ايا دنك كالي فافاهيي سوابهي لو شاگي ان لحرين مركي اوغو ريسي وحا لئي شاگي ان سواب تلئي حري اي تاي دلب كو آدنا ان دولة دا فدرال كو ريجيو عيدامو كون اسكري اه او دراويش تب جبلان اه لكن ما اقبالي كرين ارن تاسبال سيانيغا وحان فانسنا ان لئي حري ارن مكو سابسان دورا شادي كد عدي مغالة دا كسمايو وحانا لئيقولا كفتمي ان لئيقاد دبكيني دونو مدحوين احمد مدوب عويرين اصي اشي دولة دا سماليا ايا هوري او بينيسي ان ارن ما سياسيد لو حري جنن لكن وحاي شاعيسي ان لو هيستو اي دي مكو سابسان حقوق دا آدنها ارن مكا بحسان او وكفوليي مغالة دا بار ديري اي قبالك قدو يي مغالو ينكالي اوكو يالا قبالكاسي سيدوكو بحسدي عبدالرشيد جنن مركي آن ويديني سؤاشكو سابسان ان اوكو ورمو قاوكي اوكو بحسدي عبدالرشيد وو قسلي وحونا كبحيي شرحات ويجرتا اني سن عدنا اي سي دينين هول آن آنيغا isku xirxiray oo uu rabbi ii fududeeyay ayaana ku soo baxsaday yiri isagoo si faahfaahsan uga hadlaya wuxuu yiri markii aan ogaaday inaan la isii deyn doonin ilaa wax kasta oo ay dawladda federaalka Soomaaliya rabto ay ka sameysato Jubaland waxaan go'aansaday inaan qorsheeyo sidii aan uga bixi lahaa guriga la igu hayay kadibna 500 oo kilometir ayaan soo maray badda markii aan baxay kadib 3 maalmood iyo 3 habeen ayaan joogay Muqdisho waxaana ii suurta gashay inaan xilli maalinimo ah soo raaci doonta waxa ii waday niman Soomaaliyeed oo iyaguna iska leh idna ima soo raacin oo kaliye baan ahaa yiri janan ayaa ka gaabsaday in uu si cad u sheego magacyada dadkii garabka ku siiyay inuu baxsado waxa uu si kooban u sheegay in masuuliyiin ka tirsan dawladda ay ku gacan siiyeen inuu baxsado dhinaca kalena wuxuu beeniyay warar sheegaya in diyaarad military oo ay leedahay dawladda Kenya lagu geeyay magaalada Nairobi wuxuuna sheegay in hadda uu ku sugan yahay balad xaabo halkaas oo uu ka wado dhaqdhaqaaq ka dhana dawladda federaalka Soomaaliya xagga ay budlaan nahday inuu eegno wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Mr. Joxa ayaa taageeray go'aan ka soo baxay dani oo u muuqda in budlaan ay ka tashanayso in Soomaaliya ay ka siimid ahaato iyo in kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Joxa oo ka hadlay arrimaha budlaan ayaa soo dhaweeyay shirweynaha wada tashiga ee uu shalay ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka budlaan Saciid Cabdullaahi Dani Joxa oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in qodobada dani lagu soo aadiyay xilligii ugu habboonaa ee lagu tashan lahaa isla markaana ayaha budlaan si gaar ah looga hadli doono wasiir juha ayaa u muuqda inuu si weyn u taageerayo go'aankaasi waxaana uu sheegay in budlaan lagama maarmaan ay tahay in fursad loo siiyo inay ayaheeda ka tashato wuxuu sidoo kale juxa intaasii ku daray inay muhiim tahay in 22 sano kadib marka dadka reer Puntland ay isku dul tagaan isla markaana ay ka hadlaan Soomaaliyada cusub iyo sida ay noqon doonto inkastoo uu san faafayn ka bixin haddana waxa Puntland ay sheegeen masuuliyiinteeda inay ka tashan doonaan ayahooda taasi oo dad badan ay shaki gelinayaan Puntland iminka ay rabto inay ka baxdo midnimada Soomaaliya iyo in kale waxaase haatan la soo sheegayaa in qabanqaabada shirkaasi si weyn looga dareemayo meelo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland madaxweyne xaaf ayaa shaaciyay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya faragelin uu ku hayo arrimaha gaarka ah ee siyaasadda maamulka galmudugga Axmed Ducaale Geela xaaf mar kale waxa weerar uu ku qaaday safiirka Mareykanka ee Soomaaliya isagoo sheegay in dhibaatooyin kala duwan maamulkiisa uu ku hayo qoraal ka soo baxay xafiiska xaaf oo haatan fadhigiisu yahay gaalkacyo ayaa lagu sheegay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu fargelin qaban ku hayo arrimaha galmudugga isla markaana uu taageeray maamul lagu dhisay Afgambi sidoo kale wuxuu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay qaadato doorkeeda ku aadan in gabi ahaanba ay la shaqeyso maamulada saxda ee sharciga isla markaana aan loo dulqaadan doonin inay taageerto maamulo ka baxsan arrimahaasi warkii oo aad kala socoteen heer shacab TV waa naga intaa fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino heer shacab TV waxa uu ku tirsan yahay waa taageeradaada.